بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. رئيس الوزراء حكومة فدرالية الصومالية مدن محمد حسين روبلة مدحويني ياشا دولة قبلية دا قلمودي هرشبالة مدحويني ياشي هوري مسؤولين تكالة منطي نلجو مناسبة دان ميديها دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله. بعد السلام والحمد لله فرحت أي نقطة هاي دي أن هاي برشدة بنادر مانتي إسأرقا لا إسكوار كي هوتيل كالديكالة المقالة المقدشة أو أي إسكوار كان ماذا حدا حكومة دا iyo madaxda mucaaradka ee taaso sida laga dhawaajiyay communique-ga halkan ka soo baxay la isku afgartay meeshii ay joogtay awal in la isaga soo dhawaado nabad iyo tafaahum laga wada shaqeeyo arintaas ayaan anigu ku hadlayaa bulshada reer Banaadir codkooda soo dhaweeyayna runtii bulshada gobolka Banaadir oo aan hubo mas'uuliyiinta halkan isugu timid inay u danqanayaan aad iyo aad ayay u dhibaysay kala aragta duwanaanshaha iyo qalalaasaha ama soo dhacay ama laga baqday qabay inay dhacaan. Waxay aad u soo dhaweynayaan kuna faraxsan yihiin inay caawa ku seexanaya nabadaasan iyadoo sida la sheegay dadka u taa haddii banaanbax meelaya noqono biidillaahi mid nabad ah loo soo bandhigayo si boosati oo aan bulshada waxba ku gaarin. Arrintaas runtii waan uga mahadcelinay mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyay mas-uuliyiinta qur'aan bihii soo baxay bihiidu ee dabaq galbeed runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool waxay wajahayeen caqabado caafimaad oo coronavirus ayaa kulaba kacday sidoo kale cadowga Al-Shabaab ayaa iyaguna faraba aan ku hayay inaan ugu sii darin mid kale oo welwel horla ah. Waa uga mahadcelinayaa mas-uuliyiintii isla garatay arrintaas. Annaguna si gaar ah ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa marka hadda iyo wixii ka dambeeya inaan u soo wada jeesan doono sidii aan uga wacyi gelin lahayn bulshada safmarka iyo baagsiga cuda oo cid kasta oo halkan ku nool uu taarget u yahay. Ma rabo inaan intaas sii dhaafiyo. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.